wasiirka warfaafinta puntland maxamuud cadiid dirir oo shir jiraaad ku qabtay magaalada garowe ee caasimadda puntland ayaa weerar afka waxauu ku qaaday madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uuna ku eedeeyey inuu aqbalay in soomaalida laga soo musaafiriyo dalka jarmalka master cadiid ayaa ku tilmaamay madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuu noqonayo madaxweynihii ugu horeeyey ee soomaaliyeed ee tallaabo noocan oo kaleta a ku dhaqaaqo xili dadka soomaaliyeed ee halkaa degan dib loogu soo celinaya waddankoodii wasiir caydidu waxa uu yidi madaxweyne xasan sheikh maxamuud waxa uu ka shaqeynayo waa in dadka soomaaliyeed oo masaakiinta ah laga saara guryahoodii oo keliya in laga dudumiyo guryahan si loo helo dhul ay dad gaar ah ka macaashi doonaan in dadka magengelya doonka ee yurub jooga dib loogu soo celiya soomaaliya kuwaasi oo dib u iibsanaya dhulkan waa sida hadalka uu dhigay hadalkan kasoo yeeray wasiirka warfaafinta puntland ayaa imaanayo iyadoo abaatano afarkii saace lasoo dhaafay hadalhayn badan ay dhalisay war lagu daabacay mid ka mid a jaraa-iddada ugu afka dheer ee jarmalka ka, ka si qa qa Somali jarmalka. Di soo baxa kaasi oo warayseeyey uu ka qaaday madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku sheegay in madaxweynaha soomaaliya u aqbalay in lixdan iyo shan kun oo qaxooti soomaaliya dib loogu celinayo gudaha soomaaliya soomaali badan ayaa ku nool gudaha waddanka jarmalka waxaana la soo deristay cabsi ku aadan in dalkoodii dib loogu soo celinayo kuwaasi oo siyaabo kala duwan ku galay waddankaasi waxa ayna u badan yihiin dhalinyaro naftooda ku biimeeyey biyaha caalamigaah iyo saxaraha iyo kuwo kharssaad aad u fara badan looga bixiyey si ay halkaasi shaqo ugu doontaan arintani ayaa dood badan ka dhalisay baraha bulshada e ay soomaalida isticmaalaan iyadoo dadkuba qof walba aragtidiisa uu ka dhiibanayay dadka qaar ee aragtidooda kadhiibtay waxaa kamida xuseen safriya oo aqra bartiisa facebook ayaa waxa uu ku daabacay qoraal uu isrobardi ku sameynaya madaxweynaha soomaaliya iyo midka kenya qoraalkan ayaa waxa uu ku yiri bil ka hor madaxweynaha kenya william ruuto adedi sebtember magaalada parlin waxa uu kula kulmay raisul wasaalaha jarmalka ruuto waxa uu olof ka dalbaday shaqo la-aanta haysata dhallinyarada kenya waxa uuna heshiis kula galay in aqooto kun oo shaqaale ah la geeyo wadanka jarmalka shaqana laga siinayo balse madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu nofembar shanteedii la kulmay raisul wasaaraha jarmal koloof waxa uuna kula hesheeyey inuu soomaaliya dib ugu soo celiyey ixdan iyo shan kun oo dhallinyaro ah oo u tahriibay jarmalka iyagoo oo baadigoobayo fursado shaqo iyo nolol u dhaanto tan hadda ay soomaaliya ku haysteen dhalinyarada soomaaliya iyo kenya waxaay ka siman yihiin ayuu yidhi qoraagan shiidka iyo shaqo la-aanta waxaase damqashada iyo dareenka mas-uuliyadda ku kala duwan labada hogaamiye madaxweyne ruutu waxa uu jarmalka shaqooyin uga diraya rubuc milyuun baagamuundo ah ku ah kenya halka madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu jarmalka ka soo celinayo dhalinyaro fursado shaqo ka waaya dalkooda ee rafaad tahriib iyo magafo u maray inay shaqooyin iyo nolol fiican ka helaan jarmalka uso wareegoo la jaanqaa dunida casriga oo ku maamulo abka dahabalaas nolol maalmeed kaaga maaliyadeed hadda kala soo dega abstore iyo blaystore abka dahabalaas